madaxweyne ku-xigeenka dalkani kenya william ruto iyo wafdi ballaaran oo isugu jira wasiirihii xildhibaana ka tirsan baarlamaanka kenya ee kasoo jeeda gobolka waqooyi bari kenya ayaa booqasho ku tegay gobolka wajeer iyagoona ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii kontaraad ee kasoo wareegatay kadib markii la aasaasay dugsiga sare ee wajeer waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wafdigani guddoomiyaha gobolka wajeer iyo dadweynaha aad u fara badan madaxda soomaalida ee gobolka waqooyi bari kenya oo madaxweyne ku-xigeenka dalka william ruto iyo wasiirka waxbarashada jacob kaimeini kula kulmay magaalada wajeer ayaa waxa ay caro weyn ka muujiyeen in ay weli hakad ku jirto waxbarashada caruurta gobolka waqooyi bari iyadoo ay weli macalimiinta gobolka waqooyi bari ay wadaan shaqo joojin sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan dhanka ammaanka. TSC wamepatia wale waalimu nafasi ya mwisho. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani kenya william ruto ayaa sheegay in guddiga shaqaalaysiinta macalimiinta ee loo yaqaan TSC ay fursadii ugu dambeysay siiyeen macalimiintaasi si ay howlahooda mar kale dib uga bilaabaan gobolka waqooyi bari. Hogaamiyaha aqlabida baarlamaanka dalkani kenya aadan bara ducaale iyo xildhibaan aadan kaynaan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabaddan iyagoona soo jeediyey in tallaabo adag laga qaado macalimiintaasi oo markii ugu horreysay uu booqasho ku tago madaxweyne ku-xigeenka dalkani kenya william ruto iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo gobolka wajeer. Maxamed xuseen maxamed, Universal TV, Nairobi.